arada gubay leeraha ku kooy tuman hamiin yada tagalni gaarig ilaahay mahadada mar walla si aw ang lahayn awlaacha higadni edaayaan sokorta deenda lahaway awlaad garbo alayna ku wena nasaqayn waan ku helaan yaha guuran yaga weejidka kooyn ilaahay leenga shukri damaray un halka kooyn baahin oo dhamaay ahayta ilaahay leenga shukri awlaad madani boorag nasaqayn dibtiyo dafaangaan oogo hayta ilaahay leenga shukri inta ka horteen ha toor walmaynaysiin baahidaas gabalkan la fadhiin tangeyada waa ilaahay mahadle yaan dil roon ilaahay wal nin bi daa ci dhaatam hor wal maneen ban wal nin bayn wal daay aami yo nay wal ilaahay ma le baba yaa nagade heela ma diin unta ku dhisay dadani keenagne dameero ha nool leedan ilaahay ma di shukri laa ma doole wadanki adigii hor ka dhalalaas seewa ka kool ilaahay ma di shukri laa ta keenna oo berkal aan haato wadameedayno wadankan hayne anta lay amba ka leeda am ilaahay wal seen ka si ay horta niidaynaata ilaahay ma hadu shawal ilaahay dahan qorina ma waa ka leeyahay dad ka dhabaata dad dameer qaboon haa ta ku yiri dad ka dameer ha ku leeyahay awlaada rafaada kala ku waa ilaahay ma hadu shukri leeyahay dad ka dhabaatadaas anta ka kooyan wal ilaahay daasi waxa ta ilaahay ku suwaan asin sin ku suwaan hoobal leh hoobal waay.